بصاشة وحاكو دعا عذرك لدوان قاري كنتو بكتيريا قاري فنجس كنان قاري فارس كنان عيانات كنا لباتوين أيكو هيان مركا عذرها داس كلدوان بصاشة أيان ربنا إنا فيديو غان يفيدو كوحي قهدي لهي لهذا إنا واحد لنو فيديو غان مركا وحان واحد لنا عذرها عيانات كوا ماحد لنو ولي وحان واحد لنا كوا أدكو أوين ودما دا إست أفريكا دا أدكو لوغا سوشيغو أدوية دا نسيدو كرالاقه هلو مركا سيدا أمامون لهات waxay ku xiran tahay inaad aqoonsatid cudurka nooca uu yahay iyo calaamadaha lagu yaqaan iyo waliba xilliyada uu ku dhaco maxay yeelan cudurada isku mar kuma dhacaan dalagyada qaar waxay ku dhacaan bilowga qaar waxay ku dhacaan dhexda qaarna waxay ku dhacaan dhamaadka marka insha Allah taas ayaan u hadlaynaa videogan fadlan ka faa'iideyso السلام عليكم كل هذا الفيديو كل الذين دارس فهم سومالي وطلق لنا كفاية استام ولا لها سوماليات معي علي باشي فضلا هدي أكو عصبت على قناة سبسكرايب ده دل كده تابو سي سكود عفين فيديو كسر سو قد بينه فضلا لو ده قد بي ولا لها كلا سوماليات سي وفاية استام وما ستين سيدا شكنا فيديو وحن واحد لنا عضو رضا كدعه بصشة إن شاء الله فيديو عيانات كنا إن شاء الله مركز عيان كهلي دونا كواس وقارب بضن عضو رضا كدعه basasha oo aan ayaanaadka ayaa keena oo ayaanaadka disuun lahayn cudurkaas inuu ku dhicin ayaa laga yaaba marka ku ayaanaadka sida uu control leh inuu muhiim waa in la ogaado taasna gadaal ayaan wax hadli doonaa hadii la yiraado ingiriiska ay wax yiraadaan mahmaaya ah ka hortaga ayaa ka fiican inaad wax daaweyso ama prevention is better than cure taas macnaheedu waxa weeye inaad marka hore wax intay sa dhicin inaad joojiso ayaa ka sahlan inaad maaragtay wax ka qabato markii dhibki uu dhacay marka ayaanaadkan ama cuduradan intooda badan ka hortaga inaad sameeyso ayaa sahlan intii aad hadhow markii dhibaatada ay geystaan isku dayileed inaad wax ka qabato marka sidaas darteedna markii aad dalagaaga rabto inaad abuurtid bilowga oo markii aad seedka soo xulanaysid ama aad abuurka soo xulanaysid ilaa dhamaadka sida cudurku ula dagaalami lahayd ka hortag ahaana waa u diyaari kartaa dalagaagii oo asaas ayaa samayn kartaa waxyaabaha marka ugu horeeya oo la sameeyo oo ka hortaga ka mid ah waa waxa loo yaqaan crop rotation oo ah inaad kala wareejisid dalagyadii inaad kala wareejisid oo isku cudurka ahaa oo isku cayayaanka jeclaayeen inaad kala wareejisid sida basasha iyo toonto kale oo aad abuurto dalagyo aysan isku fahmi lahayn laakiin haddii aad isku nooc abuurto oo aad basal isku xijiso kale cuduradii ayaa ku badanaya ciidda marka inta badan marka la kala wareejiskaas laga hadlayo ujeedadu waxa weeye 3 sano ama 4 sano isku halkaas dalag ina isku meel lagu abuurin adiga beertada waa kala qaybi kartaa 4 qaybood waa ka dhigi kartaa qaybna aad geedkan ku abuurto qaybna aad geed kale ku abuurto qayb kale aad geed kale ku abuurto saas waa sameyn kartaa lagama wado beertada oo dhan ha u soo dhawayn laakiin beertada ina kala qaybso qayb qayb u kala qaybiso ayaa laga rabaa muhiimadu waa taas sidoo kale hal dalag marka ku celiyeyso waxa dhacaysa in nafaqadii ciidda ay ka yaraanayso marka inaad kala wareejiso aad mar digir abuurto mar basal aad abuurto marna aad abuurto galley nafaqada sida ciidda uga qaataan iyo sida ciidda u galiyaan way kala duwantaa marka faa'iido badan ayaa ka helaysaa taas dabcan waxyaabaha muhiimka ah oo kale oo la rabo haddii cudur aad rabto inaad la dagaalanto inaad samaysana waxaa ka mid ah inaad doorato middii waddanka ku habooneed maxaa yeele waa naga sheegnay qaarna waa short day onion qaarna waa long day onion oo midna saacado badan ay u baahan tahay midna saacado dheer kuwa xataa show day onionka oo waddankeena ku fiican qaar ayaa kala fiican oo tayo fiican ayay leeyihiin qaar xataa cudurada u dulqaadan kara ayaa jira oo way ku qoranta qaarkood in cudurada ay u dulqaadan karaan taasna inaad fiirisid waxyaabahaas oo dhan iyo inaad cimilada ku habboon xilliga ay ku habboonta inaad abuurto iyadana waa muhiim sidoo kale biyihii si saxa inaad u siiso cudurada qaar biyaha haddii laga badiyo weliba markii kuwa kor laga siinayo la isticmaalo cudurada ayay badiyaan marka waxyaabahaas oo dhan geedaha ciririska intaa isku jirsiinayso inaad intii loogu talagalay isku jirsiiso oodan ka badin mararka qaar haddaad ogtahay xataa in cuduradu aad kuu dhibayaan inaad kala fogeyso faa'iido ayay kuu leedahay sidoo kale nafaqada waan sheegnay faa'iidada ay leedahay laakiin inaad ka badiso lama rabo dhibaato weyn ayay keenaysaa taasna marka midda koowaad oo la samayn karo oo ugu horeysa oo qof kasta cudur aan dhaafayn uuse ka badbaadin oo la yaqaano waa waxa ka mid waa haramaha ama weedska wax loo yaqaano taas waa muhiim inaad la dagaalanto oo aad sida kula dagaalami lahayd aad ka shaqaysid
لكن إن الله دجال لنتيت وعد ورديست خرمها بيرت بصشة آدي يقول بدن تا وحسه لن معهن محيا لي بصشو معهن جيده آدك ولا ترتمي ويدسك وصيد أخصاء أكره معهن على أنتو دن وعركتي على ما وين ملهن وقرح ذي سيسايد وقرية مركا وحاجر ويدس آد ولا ترتمي كرب بصشة مركا سيداس درتيت ما سهلا إلا لدق علمه لكن وبقص منطهي إن الدقال كيس ميسيد سيد صغير اللي هدف كيد مركا وحي كلا ترتميان سيد عن مرهر إن بضان عن كسو هذا الني نفقدي بيه بوسكي وحي أقنان أي كلا دقال لميان وحي كلا أغسي درنة إن ما ركتي أي أدو مركي عارفت إن سوى قرأت بساش عادي وكالي جيدها سوكالي أو ويدسكا هدي ووينادان أو أي كبحيان ويكون دبيان قعنت هذا دا استعمالي سيد انت سو جيد هذا كان نحب حيصو هدو قرشالي حتى ويكون دبيان سام مركا قاد اي مهم انتهي طبعا ايانات كاي عذر هذانا ويقريان حتى مركي بلاستيك لا استعماله او لو تلقى لا ان سويدس اي منا اي سكسو بحيان وحا اركيسا ان اي سكب حسنين او مركا سا اي كسو نحب حيان مركا دب كود قادو اي ابدين هبابك مركا مارينتا سيد عان هبت صوتا بني او لو ماريو haramaha waxa kamida inaad crop rotation ki aan ka hadlayno inaad sameeyso gacanta inaad ku gurto oo ku bixiso maxay la weedska waa adagta mashiinno iyo loo soo diro lagu bixiyo gacanta marka inaad ku bixiso weedska aad ku jarto waliba inta yar yihiin aad ku kontrolsho wax ay sakeenin wax la yiraado kaarta la yiraado style seed bed la yiraado inaad isticmaasho oo ujeedadu ay tahay in ciidii aad fashid kabacdi aad waraabisid markii ay soo baxaan weedski ay soo wada boodaan kabacdi aad baabiiso sidaasna aad ku abuurto maaragtay basashaadii oo waxay helayaan waqti ka horeeya kuwii kale intay soo bixin option kaloo ah haysatana waa inaad isticmaasho herbicide herbicide-kaas marka aad laba nooc ah oo hadda ka hor videos aan uga soo hadalnay mid la yiraahdo pre-emergence mid la yiraahdo oo ah intii aysan soo bixin basashii inaad ku shubto oo aad disho suntii aad ku shubto ciiddii sidaad u isticmaali sidoo kale waxa loo yaqaano glyphosate iyo inaad isticmaasho mid la yiraahdo post emergency inaad isticmaasho oo basashii ku baxaysa aad ku shubto oo aad disho dabcan waa muhiim inaad midii saxda ahayd aad isticmaasho horena waxaan uga soo hadalnay waxa la yiraahdo soil solarization oo iyadana aad loo isticmaalo iyo soil fumigation soil fumigation-kaas marka waxaa la sameynayaa ciiddii ayaa maaragtay sun lagu shubayaa kabacdi bac adag oo aysan kasoo baxayn suntii ayaa la dul saaraa laakiin qaali weeye meesha oo seedska aad ku abuurayso aad naasriga inaad ku samayso maahana beeraha waaweyn waa adagtaa in la sameeyo laakiin waxay u baahan tahay xoogaa aqoon badan iyo kaarta badan ayay u baahan tahay taas waana qaali marka laakiin iyadoo waxaa jirta la yiraahdo biofumigation iyadoo ah ayaa jirta oo geedo la isticmaalo inta la abuuro ciiddii lagu baabiiyo cayayaanaadkii iyo saas ku dilayana way jiraan dabcan sida aad dareemi kartidna cudurada kala duwan ayaa ka dhaca adduunyada taasna waxay ku xiran tahay cuduradaas meesha ka dhalanaya cimilada ka jirta qoraxda ka jirta biyaha laga helayo ciidda sida ay tahay iyo nafaqada ay leedahay dabaysha ka jirta waxyaabahaas badan ayay ku kala xiran tahay marka sidaas darteed cuduro kala duwan ayaa ka dhaca adduunyada oo kala duwan oo afrika iyo yurub cuduro ay kala duwan yihiin oo badan ayaa jira laakiin hadda adduunyada sida ka jirta maadaama ganacsigii adduunka uu si saa'id ah iyo safarkii aad isku dhex galay oo laga soo bilaabo cuntada braziil laga keeno soomaaliya la keenayo ama china laga keenayo soomaaliya la keenayo toontii cuduradii toonta la socday oo basashana ku dhacay oo china laga keenay kuwii basashiina wuu ku dhacayaa marka cuduradii si saa'id ah ayay isugu safrayaan oo sidii hore ma ahan oo lama dhihi karo cudurkan waddankaas keliya laga helaa ma ahan laakiin si kastoo ahaataba cudurada tusaale ahaan soomaaliya laga helo iyo ingiriiska aan joogo kale isku mid ma ahan way kala duwan yihiin oo waxaa laga yaabaa cudur halkan UK oo kale aada uga weyn oo dhibaato weyn ku haya basasha inuusan soomaaliya ku hayn laakiin midka soomaaliya dhibka weyn ku haya uusan halkan ku hayn laakiin video marka cudurada aan kusoo qaadanayna waa cuduro iyo cayayaanaad soomaaliya la ogyahay in laga helo wadamada sida kenya iyo ethiopia iyo east africa oo kale aada looga helo oo adduunyada dhan meelaha basasha iyo toonta lagu abuuro laga helo weye cuduradan aan rabnaa marka inaan soo qaadano hadii ilaahay raado videoska sida aan hore usoo taabtayna cuduradu waxay ku kala dhacaan iyo cayayaanaadku ay soo weeraraan xilliyo kala duwan oo waxa la yiraahdo growth stage xilliyadaas kala duwan markii bilowga ay tahay ilaa marka ay dhammaadka tahay cudurada xilliyo kala duwan ayay ku dhacaan marka afartan qaybood oo kale ayaa loo kala qaybiyaa marka ay seedlingka tahay oo seedling stage-ka cudurada qaar ayaa ku dhaca vegetative stage-ka marka ay tahay oo
basashii ay koritaanka dhexe ay ku jirto iyo marka waxa loo yaqaano bulb initiation stage waxa loo yaqaano oo ah marka ay maaragtay basashii jirideedii ay hoos ka soo baxayso iyo markii basashii ay bislaatay oo ama ay bislaanayso cudurada ku dhaca ayaa loo kala qaybiyaa. waana muhiim marka inaad taas ogtahay si aad cuduradaas xiliyada kala duwan aa u kala maamushid. Seedling stage-ka marka cudurada ku dhaca ama seedka ku dhaca oo aadka u caanka oo meelo kasta oo adduunyada laga helo oo dhibaato weyn u geysta basasha waxaa la yidhahdaa dumping off. waa cudur maaragtay wuxuu samaynayaa seedlingkii markii la abuuro ayuu salka ka halaynayaa xididkii, kabacdi geedkii wuu dhacayaa, kabacdi saas ayuu ku qalalayaa. marka geed hadhow la talaali karo oo faa'iido leh ma noqonayo. marka waxa uu yahay dumping off video ayaan ka samaynay markii aan barbarooniga ka hadlaynay iyo sida loo maamulo cudurada naasiriga ee barbarooniga. dabcan cudurkaana marka wuxuu ku dhacayaa basasha xilliga naasiriga ay joogto oo abuurka naasiriga ay joogto xilligaas ayuu ku dhacaa. marka taasna insha allah haddaad fiirsatid waxaa ka arkaysaa cudurkan dumping offka waxa uu yahay, qaabka loo maamulayo basasha iyo qaabka barbarooniga loo maamulayo ma kala duwana. marka insha allah taas ayaa fiirsan kartaa, hadda waqti inaan ku bixino uma baahnin. vegetative stage-ka marka cuduro badan ayaa ku dhaca oo iyagana dhibaato weyn u geysta oo xilligaana kale waa muhiim in caleentii ay korsan tahay, maxaa yeelay caleenta weyn oo korsan iyo basashii jirideedii hoose way isku xiran yihiin sida aan sheegnay. cudurka marka ku dhaca oo dhibaato weyn geysta waxaa la yiraahdaa iris yellow spot virus ayaa la yiraahdaa. cudurkan marka Africa aada looguma aqoon jirin markii hore, 2006 ayaa South Africa ugu horreysay oo laga sheegay, kabacdina wadamo badan ayuu ku faafay sida Kenya, Uganda iyo Ethiopia iyo meelo badan oo Africa ka mid ah iyo meelo badan adduunyada ka mid ah ayuu ku faafay. marka calaamado badan oo lagu yaqaano ayaa jira cudurkan oo waxa la yiraahdo lesionkaas sawirada ka arkaysid oo kale ayuu leeyahay oo oval shape u habaysan, waxayna taas ka mid tahay calaamadaha oo eeliga ah oo lagu yaqaano ayay ka mid tahay calaamadaha. marka haddan Soomaali damca inaan ku tilmaamo waa adag tahay inaan soomaali aan maaragtay aan ku tilmaamo, laakiin dabcan sawirada ayaa u jeedaa dhibaatooyinka uu geysanayo. marka dhibaatadaas uu u geysanayo waxaa dhacaysa marka in ay wax soo saarkii basasha ay hoos u dhigto, maadaama caleentii ay dhaawacantay wax soo saarkii basashana aad ayay hoos ugu dhacaysaa. waxaa marka cudurkan aadka u faafiya thrips-ka cayayaankan la yiraahdo ayaa aada u faafiya oo caleentii ayuu cunayaa, kabacdi viruskii isagaa wada sidaas ayuu caleenta ugu reebayaa ilaa marka uu geed caafimaadle u yimaado uu cuno, kabacdina uu cudurkii ku reebo. marka waxyaabaha la samayn karo oo lagu kontroolo waxaa ka mid ah inaad maaragtay isaga kontrooshid, thrips-ka inaad kontrooshid, sidoo kale weeds-ka aan kasoo hadalnay inaad kontrooshid, basal haddii ay meesha ay kasoo baxayso oo sanadka hore aad basal ku abuurtay geed kalena uu kaaga baxayo, haddii aad ku aragto basashaas oo falantiira loo yaqaanaa inaad iska goyso. sidoo kale geedaha basasha marka ay kuu baxayaan, haddii aad u jeedid cudurkii oo ka muuqdo oo dhibaato weyn ay ka muuqato, iska gub oo ka foji meeshii ka bixi geedkaas, siisa kuwa kale aysan usii gaarsiin, oo inta tribiska u cuno tiiha laysneed uu kabacdi kuwii kaloo fiyooba uusan u cunin. dabcan rotationkii aan kasoo hadlayna oo lakala wareejinayana aad ayay muhiim u tahay, laakiin wax daawaa ma lahan oo lagu daaweyn karo cudurkan. haddii uu ku dhaco wax ka qaban karto lama arko oo sun oo loo isticmaali karo. cudurkan marka isagana soo socda oo aan ka hadlayno, isagu wuxuu ku dhacaa markii la yiraahdo bulb initiation ayuu ku dhacaa, oo xilligii jiriddii hoose ay soo baxaysay ayuu ku dhacaa, waxaana loo yaqaanaa bubble blotch ayaa loo yaqaanaa. waa cudur marka aad u weyn oo muhiim ah oo ku dhaca basasha iyo toonta iyo oo adduunyada dhan meelaha lagu koriyo basasha iyo toonta ayuu ku dhacaa, laakiin dhibaatada uu keenaa way kala duwan tahay. xilliyada qaar aad ayuu u daran yahay, xilliyada qaarna aad uma dara, oo waxaa laga yaabaa isla waddanka iyadoo la joogo meelaha qaarna inuu aad uga kacsan yahay, meelaha qaarna aysan aad uga kacsanayn. waana fungus ayaa keena. kii hore aan kasoo hadlaynay virus ayuu ahaa, kan laakiin waa fungus. funguskii marka waxa la yiraahdo spores ayaa jira inta isku aruursan oo kabacdi markuu biyahaas iyo qoyaankaas ayuu helo ayuu korayaa, kabacdi meeshii waxay noqonaysaa caleentii basasha meel biyo ku jiraan oo kale camal ayay noqonaysaa, ilaa ay noqoto midabka brownka inay noqoto isku bedesho, saas ayay noqonaysaa. ilaa marka heer wuxuu gaarayaa marka inta meelihii brownka ahaa isku yimaadaan in caleentii dhan ay qalasho oo kabacdi ay baaba'do oo mirtii ay meesha ay kusoo harto oo caleentii kore inteedii badneed oo dhan ay meesha ay ka baxdo ayaa dhacaysa oo ay hoos u daataan. taasna marka waxay qaadan kartaa 2 ilaa 4 usbuuc markii infection-ku uu bilowdo ilaa
geedihii saan ay u baaba'aan 2 ilaa 4 asbuuc ayay qaadan kartaa. Basasha marka saan oo kale noqota oo cudurkii uu gaaray, hadhow markii aad xarayso iyadii way halaabaysaa oo waxay ku qurmaysaa markii la dhigo meeshii loogu talagalay. Laakiin marka hore oo bilowga hore ah, wax yar cadcadaan ah ayuu noqonayaa oo godgod camal ah oo caleyntii god ahaan uga muuqda ayuu noqonayaa. Cadaankaas ayuu kusoo baxayaa, kabacdi ayuu wuxuu isku bedelayaa, marka brown wuu weynaanayaa. Haddii marka xaaladdaas ay tahay xaalad ku fiican oo ku habboon, si weyn ayuu u weynaanayaa. Kabacdi ayaa sida aan arkayna sawirkii hore kale ayaa dhacaysa, aad ayuu u baaba'ayaa. Marka xaaladaha ku habboon oo ku fiican inuu cudurkan uu aad u sii faafo waxaa ka mid a in roob badan uu jiro, waxa la yirahdo fog ama cimilada maaragtay ama diyuga qoyaanka oo alasaydi oo kale oo saa'idka marka uu jiro kale ayuu aad u sii faafaa cudurkan. Oo maaragtay fangaskan badanaa wuxuuba jecel yahaba qoyaankaas, caleenta dul saaran iyo dhadada alasayda jirta aad ayuu usii faafaa. Marka haddii cimilo uu ku helo 6 ilaa 34 Celsius, cimiladaas aad ayuu ugu dhashaa. Laakiin meesha ugu jecel yahay uu sida saa'idka usii faafo waa 25 iyo 27 markii cimiladu ay u dhaxayso, oo humidity-guna ay tahay 90%. Marka waa markii alasaydi dhadada ay jirto kale iyo xiliyadaas oo kale ayuu aad usii faafaa. Marka sida aan sheegnana, basashaas oo cudurku uu kusoo dhacay markii la xareeyo ayaa waxay noqonaysaa mid halaysan. Marka cudurkii ayaa dhexgelaya oo wuxuu samaynayaa ama surkuu ka gelayaa ama wuxuu ka gelayaa haddii jirkii u dhaawac uu galo, saas ayuu ku dhexgelayaa basashii. Markii uu basashii uu galana sidaas ayay marka ay ku qurmaysaa, oo wax qoyaan qoyaana ayay noqonaysaa ilaa ay hallowdo brown ama black ay noqoto isla qurunto basashaas. Kaartooyinka marka la samayn karo oo cudurkan lagula dagaalami karo waxaa ka mid ah in haddii uu markuugu dhaco inaad kala wareejiso oo 4 sano kala wareegii aad gaarsiiso ood ka cararto. Waxaa kaloo la sameeyaa drainage-ka beerta ayaa la hagaajiyaa si ay maaragtay biyuhu aysan u dhex fariisan oo cudurku u yaraado. Waxaa kaloo la sameeyaa marka dambe aad abuurato basal, aad la iskuguma ciriiriyo, xoogaa waa la kala fogeeyaa si cudurkii inuu maaragtay faafo ay hoos ugu dhigto. Midda kaloo muhiimkaahna waa inaadan nafaqada aadan ka badin nafaqada hadaa ka badiso oo nitrogen-ka ah, cudurku aad ayuu usii faafayaa. Intii loogu talagalay qiyaastii loogu talagalay waa inaad isticmaashaa. Sidoo kale waxaa jira noocyo oo maaragtay basal ah oo u dulqaada kara cudurkan oo resistant wax la yiraahdo ku ah, marka kuwaas hadaa heli kartana waa inaad raadsataa. Dabcan marka cudurkan oo kale markii aragto inaad la dagaalantid, sidoo kale waxaa muhiima fungicide in la isticmaalo. Fungicide-yo loogu talagalay cudurkan ayaa jira in la isticmaalo oo lala dagaalamo. Cudurka kale oo aan ka hadlayno waa cudur loo yaqaano down mildew oo caan ah oo meelo badan oo adduunyada basasha lagu abuuro sidoo kale isna laga helo, wuxuuna cudurkan aad u daran yahay xilliga oo bulk initiation stage-ka ayuu sidii kii hore kale dhibaato weyn u geystaa beeraha. Sawirkan aad arkaysid marka waa iyadoo lasoo dhaweeyey basal uu caleenteeda uu ku dhacay ee down mildew-gan uu ku dhacay oo lasoo dhaweeyey weyn. Laakiin xaaladdu intaan waa dhaafaysaa waa ka darsanaysaa, dhibaato weyn ayuu markaas u keeni karaa basashii. Sida sawirkan aad ka aragtid, aad ayuu marka uu u baabi'iyaa basashii iyo wax soo saarkii oo dhan aad ayuu u baabi'iyaa cudurkan dartiis. Cudurkana marka cudur cusub ma ahan, 1841 ayaa riboodyadii ugu horreeyay laga qoray dhibaatada uu u geysto dalagyada. Calaamadaha marka lagu yaqaano sida aan sheegay, badanaa waa adagtahay in soomaali ku tilmaamo erabixinta maana ugu yar tahay, mise soomaaliga ayaan lahayn erabixintaas oo saa'idka. Laakiin calaamadahaas aad u jeedid ayuu leeyahay cudurkan markii uu basasha ku dhaco. Badanaa bilowga hore wuxuu ku dhacaa caleemihii hore oo ugu horreeyay oo soo baxay ayuu badanaa ku bilowdaa, kabacdi ayuu kuwa cusub usii tagaa. Marka waxay noqdaan waxa la yirahdo bale green ayay noqdaan, oo maaragtay green si dhammaanayo kale camal ayay noqdaan ilaa ay kabacdi ay isku bedelaan jaalle ama yellow ay isku bedelaan. Marka wax caleentaas ku dhooban aad u jeedid waa fangaskii. Fangaskii ayaa ku dhooban, waxaana dhacaysa marka inuu kusii faafo geedihii kale, inuu kusii faafo oo caleentii markii ay biyihii ku dhacaan oo roobkii uu da'o kale camal, ama haddii kor a ka waraabinay sidoo kale, ayaa waxaa dhacaysa marka inuu biyihii qaadaan dhibicdii oo ay geedihii kale ama basashii kale ay u geeyaan, kabacdina uu saas ku faafo. Waxyaabaha kaloo faafiyana waxaa ka mid ah waa dabaysha. Dabaysha ayaa qaybtaa ka qaadaysa, qaybta kale ayay geenaysa. Marka sida aan sheegnay, fungus ayaa keena, down mildew fungus ayaa keena. Caleentan aad u jeedid oo kore markii uu ku bilowdana, qaybtaas ma joogayee, geedkii oo dhan ayuu wada gaarayaa, saas ayuu ku faafayaa. Marmar way dhacdaa uusan aad u faafin,
markaasna waa marka aysan cimilada ku habboonayn oo aysan jirin dhada saa'ida ama biyo kor uga imaanayo saa'ida iyo roob iyo aysan jirin, marka markaasoo kale waa laga yaabaa inuusan si saa'ida u faafin. Laakiin markii uu helo cimilada ku fiican, markaas wey marka uu sida saa'idka u faafayo, oo sida aan sheegnay fangasyada inta badan qoyaanka saa'idka ayay jecel yihiin, taas marka waxay u sahlaysaa inay geedkii ay galaan oo dhibaato weyn ay u geystaan. Tanna waa muhiim in maaragtay sidaas darteed inaadan waraabka weliba markaad kor ka waraabinaysid cudurada markaa aragtid oo kale inaad waraab fiican siisid, laakiin aadan maanta dhan ku celcelin markaad kor ka waraabinaysid oo kale markii cudurkan uu jiro, maxaa yeelay taas waxay u sahlaysaa caleenta weliba hameenkii qoyan oo kale inuu si saa'ida uu usii faafo. Nafaqadana waa muhiim sidoo kale inaan ku celcelino weye in aadan intii loogu talagalay aadan dhaafin. Maba u malaynayo Soomaaliya badanaa taas in la sameeyo laga badiyay, wadamadan kale iyo aad ayaa looga badiyaa, ama marka qaar beerleyda way ka badiyaan, marka taas ayaa looga digayaa dhibaato ay keento. Laakiin Soomaaliya kale ma u malaynayo maadaama ay qaali tahay dadku inayba inta loo baahan yahay laga yaabo inaan lagu shubinba in laga badiyo iska daayay. Marka waxaan rajaynayaa inaad video ka faa'iidaysateen, intaan insha allah video kale kulmi doono oon cuduradan iyo sii wadayna haddii ilaahay yiraahdo. waxaan rajaynayaa khayr iyo beerasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.